shirkadda ganacsiga ee Omar Group ayaa cusbitaalka weyn ee magaalada Burco ku wareejisay 100 kartoon oo ka kooban deeq loogu talagalay carruurta ku dhalata cusbitaalka weyn ee magaalada Burco. Muqtar Saleeban Jaamac oo ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadda Omar Group ayaa ka warramay deeqdaasi ay soo gaarsiiyeen cusbitaalka Burco. Waxaan joognaa cusbitaalka guud ee gobolka Tagdheer ama caasimadiisa magaalada Burco. Waxaan halkan u joognaa inaan cusbitaalka kuurejino xafaayadaha loo isticmaalo caruurta loo isticmaalaan oo ka kooban 100 xabo oo midkiiba ay ku jirto 80. Waan sena wada ognahay markii ugu horreysay maaha inaanu xafaayadahan qaybino. Waxaan soo siinay cusbitaalo dhowr oo ka mid yahay cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waxaana aan ugu talagalnay xilligan lagu jiro waqti nadaafadu aada muhiim tahay, loona baahan yahay in qof waliba shaqsi iyo dadweynaha oo dhanba nadaafadda la ilaaliyo. Marka waxaa jira dad danyara oo aan iibsan karaynin xafaayadahan, siday noo sheegeen agaasimayaashii kuwii cusbitaalka guud ee Hargeysa iyo Kabarcaba, dadkaasi oo u baahan inay helaan xafaayadahaasi, waayo cusbitaalka waxaa intooda badan isticmaala waa cusbitaalkii public ahaa, dad fara badan baa yimaada. Marka waxaanu garanay xilligan oo aada loogu baahanyahay nadaafadu inay aada u korayso oo xanuuno badan jiraan, shirkadda Omar Company waxay garatay inay siiso cusbitaalka guud ee magaalada Burco 100 kartoon oo xafaayada oo xabadiiba ku jiraan 80 xabo oo ka kooban 80 mid. Agaasimaha cusbitaalka weyn ee Burco Dr. Cabdi Suudi, sidwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer Dr. Aadan Casayr iyo dhakhaatiir kale oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay Omar Group iyagoo shirkadaha ugu baaqay inay ka qayb qaataan waxtarka cusbitaalka. Runtii waxaan halkan uga mahadnaqaynaa kambaniga Omar oo maanta nagu wareejinaya xafaayadaha ay aragtaan. Runtii dadku way isweydiinayaan talabayeen xafaayadaha cusbitaalka, laakiin waa waxyaaba ugu baahid badan yahay. Waxay qeyb weyn ka qaadanayaan nadaafadda cusbitaalka, ayay qeyb qaadanayaan. Runtii mar labaad iyo mar saddexaadba waan u mahadnaqnaa kambanigan Omar, oo runtii kambaniga koobaada ee taakulada cusbitaalka ka hela. Rabadaan kasta wuxuuna siiyaa kambanigunu raashin fara badan, kaasoo dadka cusbitaalka ku filaanada 9 bilood ilaa 10 bilood. Aada iyo aada baan ugu mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta ugu sarreeya Omar. Runtii cusbitaalkana wuxuu adeegaa bulshada inta ugu jilicsan buu adeegaa, ee kari kari waaya inay iska bixiyaan caafimaadka lacagta badan ee meelaha brefatiska. Runtii aada iyo aada baan mar labaad idinku mahadnaqaynaa Mukhtar. Xafaayadahani baahiyo weyn baanu qabnaa. Cusbitaalkan waxa ku umula oo ku dhasha bil kasta caruur 400 ka badan. Runtii dadkaa ku umulana waa dan yar, annagana waxay nagu hayeen culays badan xagga nadaafadda oo saxaradii iyo wixii maryaha ay ka marinayeen oo wax badan meelaha inta nagaga daadiyaan, kharash badanna nagaga baxo iyo shaqaale badani. Waxaanu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa ama ugu mahad celinaynaa shirkadda Omar, iyadoo aanan ahayn markii u horreysay ee ay alaab noo keenaan. Sida hore agaasimuhu u sheegay, waa dadka aada noogu caawiya waxyaabaha aan u baahanno ee daruuriga ah xagga nadaafadda ama xagga cuntada. Dadka jilicsan ay u baahan yihiin maanta oo ay bishu tahay 14 April 2020, waxay noo keeneen qayb muhiim ah oo xag muhiim ah xagga nadaafadda cisbitaalka, kaasoo ah 100 kartoon oo xafaayadaha ah. 100 kartoonna waxyaalo badan oo xagga nadaafadda ayay cisbitaalka ka caawinayaan. Marka mar labaad waan u mahad celinayaa shirkadda ama Omar Company. Waxaan leeyahay Ilaahay idinka jasa mariyo. U mahadnaqaynaa oo Ilaahay baa mahad leh marka ugu horreysa. Marka labaadna waxaan mahad gaar u jeedinaynaa shirkadda Omar Company oo cusbitaalka taakulan joogta la joogta, rabadaantana raashin fara badan keenta, mar walbana cusbitaalka warqabta. Marka nadaafaddii bay ka qayb qaadanaysaa. Omar Kambinan aad buu mahadsan yahay, anaga ka mid a dhakhaatiirta gobolka Togdheer Burca ka shaqeysa. Sida agaasimaha iyo siduuhu sheegeen, waxaan shirkadaha kalena ugu baaqaynaa dee inay ka qayb qaataan taakulaynta isbitaalka, waayo isbitaalka Burco iyo isbitaalada danta guuda waxaa isticmaala dad masaakiina.
مركب وين كنت إذا سيد أومار كمبني محمد مطان قبلاح صهان تي في برعو.